Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Walaliyal kusudu wada adirsigeni emanta. Maanta darsigeen waxaan rabnaa inaan ugu hadalno wax loo yaqaan while loop. While loop markii la joogo programming language waxa loo isticmaalaa haddii aad rabto in number ahaado ama statement caadi ahaado ama qoraal caadi ahaado, haddii aad rabto qoraalkaas inaad soo celiso in badan iyo inta aad rabtidba hal mar, laba mar, saddex mar, afar mar inaad soo celiso haddii rabto, waxaad isticmaalaysaa while loop. While loop inta badan waxaa loo isticmaalaa sida gameska ayaa loo isticmaalaa, maadaama leveladooda qaarkii ay soo laablaabtaan ama looga talagalayba in lagu madadaaliyo dadka. Inta badan waxaa waaye while loop ayaa loo isticmaalaa gamemka. While loop marka muhiimadeedu waxa waaye waxaa looga talagalay in wax aad soo celiso, waxay ahaadaanba inaad soo celiso, sida hadda EBC balaaska hormuud isticmaasho. Tusaale, hadda haddaan dhahno waxaan dhahaynaa I is equal 1. I meeshan waxa waaye indicis waaye ama muuje waaye, muuje ayaan kusoo gaabsanay. I marka waxay lamid tahay maxay 1 ayay lamid tahay. Marka waxaanu leenahay waaye less than or equal to any number, marka waxaan rabnaa number 1 ilaa 10 ama waxay noqoto ilaa 10 taas kale, waxaanu leenahay I less than or equal to 10. Waxaanu leenahay soo daabac marka I print, waxaanu leenahay I soo daabac. Marka haddii saan aan ugu harno sababtoo ah I mar walba waxay ka yartahay 10 ayay ka yartahay. Conditionka ama xaaladda waxaan rabnaa mar walba inay jeegarayso I inay ka yartahay 10. Mar hadday 10 gaarto, 10 wixii ka sareeyaan waxa waa programka aan u istaagaa rabnaa oo uusan sii soconin. Marka haddii ayaanu sameynaynaa waxaanu leenahay I or number 1 is equal I plus 1 ayaanu leenahay. Marka ugu dambeysa waxaanu leenahay soo daabac, waxaanu rabnaa in la soo daabaco. Marka ugu dambeysa waxaanu leenahay soo daabac print dhammaad. Marka ujeedaa marka ugu horeysa waxa waaye I waxay lamid tahay 1 ayay lamid tahay. Marka labaad while waxa waaye I waxay ka yartahay ama lamid tahay 10 ayay ka yartahay ama lamid tahay. Mar walba marka I waxa waaye qiimaheeda hal waaye 10 way ka yartahay. Marka meeshana waxa waaye xaalad la jeegareynaa 1 inuu ka yaryahay 10, hadday true tahay xaalad waxa waaye print I ayaa lasoo print gareynayaa. Qaybta labaad waxa waaye waxaa la sameynaya incrementation, la sameynaya I waxaa lagu kordhina, number 1 ayaa lagu kordhina, then I waxay noqonaysaa 2 ayay noqonaysaa, saasay kusii soconaysaa. Marka aan save garaysano programkeena, save as ayaanu leenahay, marka desktopka aanu save garaysanayna, marka aanu leenahay waay run the program. Marka ujeeda yacni kow ayuu kusoo bilaabaa ilaa iyo 10 ayuu noo xisaabay, kama dambeyskana wuxuu noo soo daabacay maxay dhammaad ayuu noo soo daabacay. Marka sida tan waaye, marka ugu horeysa marka I waxay lamid tahay number 1 ayay lamid tahay. Marka waxay jeegaraynaysaa I oo number 1 ah inay ka yartahay 10 way ka yartahay, xaalad sax waaye I ayaa lasoo birantagaraynayaa oo number 1 ah. Marka labaad I ayaa waxa lagu kordhinayaa, number 1 ayaa lagu kordhinayaa, xaaladu waxay noqonaysaa I waxay isku bedelaysaa number 2 ayay noqonaysaa, way laabanaysaa, waxay jeegaraynaysaa I. Marka hadda halka waxa waaye laba ayaa maraysa, halkan laba ayaa isku bedelayso, then haddana way jeegaraynaysaa laba inay ka yartahay 10, way xaqiijinaysaa way ka yartahay. Mar labaad wuxuu soo daabac, ayuu soo daabac, waa number 2 waay, halkan ayaa lagu kordhinaa I oo number 2 ahayd, saddex ayay noqonaysaa, ilaa iyo 10 ay ku gaarayso, xaaladeeda saas ayay kusoconaysaa. Marka halkan waxaan incrementationkana u sameynaynaa ayaa sababta ay waxay tahay mar walba number 1 waxay ka yartahay 10 ayay ka yartahay. Marka si aan limit ugu yeerno markay 10 gaarto u istaagto ayaan u sameynay taas. Marka sidaas daraadeed mar walba ilaa ay 10 ka gaadho, markay 10 ay ku gaadho mar waxa xaalad maxay noqonaysaa, false ayay noqonaysaa. Markay false noqotona programku istaagaya. Tusaale hadaan u baahanahay hadda si oo aan si waafi aan u fahanno, hadkan hadaan run gareyno waa ujeedin waxaa noo soo baxayso 1 ilaa 10 ayaa noo soo baxayso ujeeda 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kama dambeyskan waxaan leenahay soo daabac dhammaad. Marka
haddii si calaamo ama calaamo ahaan aan usoo muujin aan rabno, halkan waxaan samaynaynaa hash ayaan ku dareynaa. Waxaan leenahay markaan soo dirno hash, marka waa ujeeda hash 1 2 3 mar walba incrementationka ay samaynayso ama halka kordhaya ayaa meesha ka cadaynaysaa ilaa iyo marka 10 sidaan ay u soconaysaa. Sidatan meeshan aa ujeedinba marka while loop waxaa loo isticmaalaa marka programming language la joogo sidaan si lamid ah in barnaamij ama program kan lamid ah in aad qortid, ayaa loo isticmaalayaa haddaa rabto code ama qoraal ama statement caadi ah ama wixii lamid ah haddaa rabto in badan lasoo celiceliyo. Intaad doontid waa soo celcelin kartaa adigoo isticmaalaya while loop ayaad soo celcelin kartaa. Marka darsigeena maanta wuxuu ku saabsanaayay while loop ayaa ku saabsanaayay. Waxaan filayaa in badan wax laga fahmay insha allahu tacaala. Haddii channelkeena aad ku cusub tahay, subscribe, like, share, insha allah wixii taladiina ahna waxaad igu soo gudbin kartiin, commentiga ayaad igu soo gudbin kartiin. Aad umahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatuh.